assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaaya. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo xubno kale oo ka tirsan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin hore xilal u soo qabtay ayaa ka qayb galay askaran oo Muqdisho maanta loogu sameeyey marxuum Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Qaramada midoobay ayaa warbixin ka dhageysanaysa ereyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, warbixinta oo la xiriirta geeddi-socodka arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. Xubnaha Soomaaliya ku matalaya dacwadda badda ayaa waxa ay ka warbixiyeen halka ay marayaan kiiska la xiriira dacwadda badda. Waxaa kaloo ay warbixin shacabka ka siiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda adduunka oo ay la kulmeen. Beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay ka tacsiyeysay geeridii ku timi guddoomiyihii ganacsatada magaalada Nairobi iyo geeridii madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Sool. Wasiirka awqaafta ee arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar. madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dane ayaa ka tacsiyeyay geeridii marxuum Cali Mahdi Maxamed. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa tilmaamay in guud ahaan dalkiisa uu ka hirgelin doono tallaalka caabuqa faafa ee COVID-19. Qodobadaasi qodobo kale u diyaar garooba.